السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوات يا شقي مع بدن كل أنتم وناس كنوا سدوا هذا برنامج كان لايف ترانس في أبديت وأن كل سوق هذا نشي كوين كريمة حنت سوق يورو كجيران يسوق على قدم بول أوفيشال كان نقدين هدي عيارتي ولك لقاتي فضلا دعوات هدي عتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب سار وحمر كواتكو بالله قدم بدر رسمي قيب كتير كحد لاستر أو سرس من شعك قادن إن جعانت كل صدق يوم وردي هنك زنبابي هنك لو مك عباد صندقة وحين كسوق عتين كحد لو مك عب أربي سلسباك naadiga Australian ka wararihan kan teed wanaagsan waxa baad goob ugu jiray qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan oo ay qayb ka yihiin dabcan Liverpool iyo Arsenal laakiin ugu dambeyntii waxa gacan ku soo dhigtay kooxda Focus oo si rasmi ah u soo bandhigay ka Zambian kan wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract ah Batson Daka wuxuu ku faraxsan mustaqbalka si aad in la xaliyo sidoo kale wuxuu u doortay kooxda Leicester kadib markii macal Rodgers u ballan qaaday boos joogta ee mustaqbalka kooxdan kaan weynuu ku yaran doono kooxda Sarsberg ciyaaranka wuxuu rajeyn nasiib u aan sidoo kale tan waxay naabsan ku dhawaad 20 milyan oo bond sida haatan Sky Sport ee daabacay ismaanka Leicester waxay gacan ku soo dhigeen mid ka mid ah wararyahanada Yurub ugu tayada wanaagsan Batson Daka oo dabcan Premier League imaanaya kooxda Leicester dhanka wararkan ay ku xoojin doonaan xilli ciyaareed cusub in kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Everton ayagana waxay rasmi ah shaaca ka qaaday macal Rafa Benitez oo noqotay baraha kuwaad ee kooxdan macal kan Isbaanishka waxaa lagu soo dhaweeyay garoon Goodison Park sidoo kale tan milkiilaha kooxda Everton Farhad Mushiri wuxuu ku adkaystay go'aankiisa ah in dabcan Rafa Benitez uu ka dhigo tababaraha kuwaad ee kooxdan inkastoo taageerayaasha Everton ay kor imaadeen sidoo kale wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horeeyay oo Liverpool iyo Everton wada maamulo tan iyo waxaa dib lagu laabanayaa mas'uulka lagu magacaabo William Edward Buckley oo dabcan 1890-maadkii labadan kooxood maamulo waa xilli hore laakiin taariikhdan casriga Benitez ayaa dabcan galay kadib markii labadan kooxood ba haatan si rasmi u maamulay Liverpool wuxuu macalin waa intii u dhaxeysay 2004 ilaa 2010 asagoo u qaaday sanadii 2005 ee UEFA Champions League 2006 wuxuu u qaaday FA Cup Rafael Benitez oo 6 jir waxa lagu wadaa tababarkan ugu soo foolay si toos ah u bilaabo shaqada kooxda kubadda cagta Everton maadaama 5 bisha July tababar kooxdan u bilaaban doono sidoo kale Rafael Benitez waxa la sii shaqeyn doonaa macalinka lagu magacaabo Duncan Ferguson oo ha tababaraha labaad ee kooxdan uu sii joogi doonaa mas'uulka lagu magacaabo Alan Kelly oo ah dabcan goolhayaha ninka tababarana uu sii joogi doonaa marka macallimiinta kala duwana shaqadii kooxda Everton aasaaska ay dhahay way sii joogi doonaan Kelly meesha waxa ka bixi Carlo Ancelotti oo lagu beddel Rafael Benitez 3 sano contract uu qalin ku duugay macallinkan waxa la nasiib u ah inkastoo culays xoogan uu sugay maadaama taageerayaasha Everton marnaba aysan soo dhaweyn doon Rafael Benitez haddana dabcan hadii uu guulo la gaaro waa qasab inay soo dhaweeyaan dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan qodobada kala soo qaadan karno officialka waxaa qayb ka ciyaarahanka dabcan Isbaanishka Inter Milan qad ka dhay kaga ciyaar jiray Borja Valero ayaa si rasmi ah shaaca ka qaaday ciyaarahan isaga fariistay ninkan ex Inter Milan star ayaa waxa dabcan lagu xasan doonaa intii u dhaxeysa 2017 ilaa dabcan 2020 inuu Inter Milan ka tirsanaa xilligaas ayuu dabcan kubadda cagta ku raaxaystay wuxuuna dabcan u ciyaaray kooxda Nere Azzurri muddadaas 100 kulan uu ciyaaray wuxuu dhaliyay 5 gool xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadana Borja Valero wuxuu ka tirsanaa kooxda Fiorentina oo ciyaaray 22 kulan sidoo kale tan Viola waqti fiican ku qaatay intii u dhaxeysa 2012 ilaa 2017 markaas uu dabcan u ciyaaray 211 kulan wuxuu dhaliyay 17 gool waayeesa ciyaarna kan wuxuu ka soo bilaabay kooxda Real Madrid laakiin ma uusan ku aflaxin oo hal xilli ciyaareed kaliya uu dabcan ka soo muuqday kadib markii loo soo dalacsiiyay kooxda labaad ee Madrid waana xilli ciyaareedkii 2006-2007 oo 2 kulan kaliya kooxdan u ciyaaray kadib wuxuu aaday kooxda Real Mallorca haddana wuxuu imaaday Premier League asagoo West Brom ku qaatay waqti intii u dhaxeysa 2008 ilaa 2010 kadib Mallorca ku laabtay dhankaasi Valero aaday 2010 ilaa 2011 oo ka tirsanaa ugu dambeyntii markuu Italian Serie A imaaday Borja Valero uu kala kacdo Viola imaaday 2012 ilaa imika markaa 9 sano ugu dambeeyay Borja Valero Italian Serie A ku sugnaa waliba si gaar ciyaareenkan 35 jirkan hadda uu macsalaamiyay kubadda cagta Inter Milan waxay u rajeyn nasiib u ah sidoo kale tan xulka Spain hal kulan kaliya uu ciyaaray Borja Valero sida uu diiwaan gashan wuxuuna ciyaaray sanadii 2011 kulan saaxiibtinimo kaliya uu ciyaaray markaa ciyaareenkan way araga kubadda cagta isaga fariistay dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ciyaareenka lagu magacaabo Ibrahim Diaz asigana kooxda kubadda cagta AC Milan dib ugu soo laabanay kadib markii Milan iyo soo kale kooxda Real Madrid ay ka heshiyeen mar labaad amaah inuu ku soo aado garoonka San Siro Isbaanishkan tayada wanaagsan waxaa ka dhacay qandaraaska kula jira kooxda Milan amaahda ahay wuxuu dib ugu laabtay dhankaas Real Madrid laakiin hadda kooxdan jirkan wuxuu ku soo laabanay San Siro kadib markii labada kooxood ay heshiyeen Milan waxay ballan qaadeen xagaaga dambe inay ku iibsan doonaan wiilkan 22 milyan oo euro sidoo kale dabcan mustaqbalka lacag ee gadaalka bixin karaan waxay gaaraysaa ilaa 27 milyan oo euro ciyaarahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareed kor Milan si fiican u caawiyay 39 kulan oo ciyaar dhamaan tartamada kala duwan 7 goolna uu dhaliyay 4 caawinna uu sameeyay ogaada wiilkan dabcan kooxda Manchester City soo barbaarisay laakiin Janaayo 2019 isaga tagay wuxuuna ku biiray Real Madrid xilligaas hami badan laga qabo inuu Santiago Bernabeu qabsan karo way u suurtagal waas laakiin Milan ay dabcan ku soo ceshtay maqaamkiisa haddana mar labaad Milan la sii joogi doonaa sidoo kale tan Milan toos u iibsan doonaa xilli ciyaareedka dambe marka Ibrahim Diaz AC Milan ku soo laabanaya dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah tan dabcan jiro ninkii Ozan Kabak ah daafacan Turkishka asagana wuxuu macsalaamiyay kooxda Liverpool wuxuu yiraahday sharaf weyn ee tahay qoyska Liverpool qayb inaan ka noqday maadaama daafacan Liverpool caawiyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday bishii Janaayo ku soo biiray
hal season kala barkiisu la joogay wuxuuna markaas Liverpool ka caawiyay inay ku dhameystaan top 4 English Premier League oo Turkishkan yiraahdo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taageerayaasha ciyaartooda iyo maamulka Liverpool muddadii aan joogay kooxda si garab ii siiyay wuxuu yiraahdo xasuusta dabcan Liverpool aan ku helay waligay ma iloobi doonin waxaan qayb ka noqday ka dhawaajiyay qoys qaas ah Liverpool Football Club nuxur waa mid ka mid ah kooxaha adduunka ugu caansan sharaf weyn ee ka dhawaajin ka soo muuqda garoonka Anfield sidoo kale tan wuxuu la ciyaarankan aad aan ugu faraxsanahay waqtiga Liverpool aan la joogay kadibna wuxuu dhahay you will never walk alone oo san ka bagna Liverpool uu ka tagay oo heshiis ama lix bilood oo kula joogay waxay ku iibsan kareen 20 milyan oo euro laakiin way iska diideen Liverpool kooxdiis shalka oo fooro ku laabana taas oo dabcan heerka laba Bundesliga Jarmalka gashay halka dabcan Liverpool ay soo qaateen Ibrahima Konate oo ay dabcan kooxda Arab Leipzig kaga soo qaateen 40 milyan oo euro marka Ozan Kabak nasiib aan Allahna maadaama Anfield uu macsanaamay waxa la sugi doonaa tababaradan ugu soo foole halka uu qaban doono sababta shalka oo foor heerka labaad ku laabatay ciyaarankan waxay u badan tahay kooxda shalka inay toos u kaashi doonaan aan si wadna sheekooyinka suuqa Europe Chelsea baryaan waa aamusnaan laakiin haatan shabakada football London waxay daabacaysaa kooxdan waxay doonaysaa laba saxiixul inay sameyso waliba suuqa ay galiyaan 125 milyan oo bon macna Thomas Tuchel dulqaadka ka dhamaada haatan shabakada kala duwan waxay leeyahay kooxda Sky Blues waxay diyaar u tahay dabcan inay soo qaataan ciyaartoy kala duwan haba ugu horeeyay ninka lagu magacaabo sare oo ay ku heli karaan 40 milyan oo bon ciyaarankan tayada wanaagsan sidoo kale tan kooxda Chelsea liiska waxaa ugu jira gacanta inay ku soo dhigaan Romelu Lukaku ciyaarankan Belgium kan waxaa dul taala ku dhawaa 80 milyan oo bon marka Chelsea waxay doonaysaa haddii uu soo gasho intaan la gaarin bartamaha bisha July inay gacanta ku soo dhigaan Romelu Lukaku iyo soo kale ciyaaranka tayada wanaagsan lagu magacaabo Adam Traore kuwaas oo dabcan weerarka kooxda Chelsea xoojin kara sidoo kale Thomas Tuchel maamulka Blues wuxuu kaga fadhiyaa ciyaartoy dheeraad in la soo gacan geliyo haba ugu horeeyay ninka daafaca ayaa lagu magacaabo Nicolas Sul oo ka tirsan kooxda FC Barmujan kaas oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay wulina contract cusub ma uusan saxin waxayna ku heli karaan kooxda Chelsea ku dhawaa 30 milyan oo bon marka Thomas Tuchel kooxdu wuxuu rabaa xilli hore suuq inay galaan inkastoo kooxda Chelsea bishan June haatan soo idlaat wax sax ah aysan sameyn haddana waxay doonayaan bisha July in kooxda Chelsea suuq jirb ay qabsadaan wacdaran ee dhigan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe saar like iyo share comment ka marna sidoo kale tan waxaan bartanka ka jirnaa barnaamijkan live transfer update aan diirada ku saarna kaliya muhiimada qodobada suuq jirb ka jiraan ciyaartooda doonaya kuwa la kala qaatay iyo sheekooyinka xanta ah bal markaana diirad saarna qodob taaban ee kooxaha Man United iyo Arsenal kadib markii la sheegay haatan in lagu guuleystay loolanka lagu jiray saxiixanka lagu magacaabo Andre Silva sida haatan shabakada Sport Bild ee daabacays ciyaarankan wuxuu ku biiray kooxda RB Leipzig oo dhigada Frankfurt ku wareejinaysa ku dhawaad 40 milyan oo euro kooxda Frankfurt waxay u baahantay lacag cash ah sida dartay xilli ciyaareed koox xidigan tayada wanaagsan Frankfurt wadaro ka dhigay awgeed hadda wuxuu doortay inuu ku biiro RB Leipzig waxayna ku qaadanayaan dabcan 40 milyan oo euro xilli ciyaareed koox Andre Silva wuxuu dhaliyay 28 gool asigoo ciyaaray 32 kulan Bundesliga Jarmalka marka xidiga lagu magacaabo Andre Silva asigoo dalabyo kala duwan ka heli kara daawadayaash qiimaha badan dhankaas English Premier League ayuu ka doortay inuu sii joogo Bundesliga Jarmalka haddana wuxuu ku biiray kooxda lagu magacaabo RB Leipzig sida shaaca laga qaaday aan si wadna qodobada kale ee daawadaash qiimo badan suuq ka jiraan aad iyo aad u badan yihiin waxaan soo qaadan karnaa qodob ku aadan Inter Milan daafaceeda lagu magacaabo Skriniar waxa soo dalbatay kooxda Spurs xagaagii labaad xagaagii horena way qaadi waayeen xagaagana way soo dalbadeen Inter Milan waxay ku doonaysaa daafacan Slovakianka ah qiimo lacageed oo gaaray 52 milyan oo bon Inter waxay u baahantay lacag cash xitaa hadii ay iibiyaan Ashraf Hakimi wili kooxdan qasnadeed waxay u baahantay lacag cash inay soo galaan Spurs waxa la lacagta way ku adagtay sababta waxay rabaan markay ugu badnaatay inay ku qaataan 40 milyan oo bon ninka lagu magacaabo Skriniar journalist aanka Gianluca De Marzio wuxuu leeyahay Inter Milan kan wuxuu u yahay muhiim laakiin hadii uu kooxda ka tagay waa inay helaan 52 milyan oo bon iyo ka badan ciyaarahan tayada wanaagsan daawadayaash qiimo badan Inter Milan xagaagii 2017 waxay ka soo qaateen kooxda Sampdoria markaas oo dabcan kaga soo iibsadeen 30 milyan oo bon wuxuuna xilli ciyaareedka dhawaan Azzurra ka caawiyay ku guuleystay iskuwadataa kan waa 60 jir wuxuuna ka mid yahay daafac jirub ugu tayada wanaagsan marka Inter Milan Skriniar baabban kuma fasaxi doona hadii ay fasaxayaan 50 milyan oo bon iyo ka badan ayay ku doonayaan daawadayaasha qiimaha badan shabakada caanka sport iyo soo kale Manchester Evening News waxay soo daabacayaan in kooxda Manchester United qorshe ugu jirta ciyaaranka lagu magacaabo Ousmane Dembele inay gacanta ku soo dhigaan oo ay waliba ku wareejiyaan 50 milyan oo euro kooxda Barcelona laakiin qorshahaas United gabi ahaanba meesha ka saartay kadib markii Dembele uu dhaawacmay xilli dabcan xulka Faransiiska la qayb qaadanaya koobka Yurada ciyaarankan haatan wuxuu garamada ka maqnaan doonaa 4 bilood ee nagu soo foole United konton kood way cishteen waxay leeyeen kan waa saaxiib dhaawac gabi ahaan way ka qoosteen hadda Manchester United waxay ka fikireen ciyaaranka lagu magacaabo Kingsley Coman qaabkay ku soo qaadan lahaayeen inkastoo la leeyahay dabcan United hadii ay doonayaan Coman waa inay lacagtaas 10 milyan oo euro ku daraan sababta Munich waxay ku doonayaan Franciscas lacag gaaraysa 60 milyan oo euro waxayna loolan adag kala kulmi karaan kooxda Liverpool oo ayagana baadi goob ugu jiraan Kingsley Coman marka Manchester United konton kooda u badbaaday waxa u darnaalay intee dabcan Dembele konton ka bixiyaan kadibna ku dhaawacmay maadaama ninka mushadaan u yahay inta badan dhaawaciisa u badan yahay
bal markaan soo qaadano qodobka loo taabanayo kooxda Chelsea wiilkooda lagu magacaabay Gilmer waxa la ogaaday tijaabada caafimaad inuu kaga gudbay kooxda Norwich sidoo kalena ay soo bandhigayaan maalinta Khamiista ee Bill Gilmer waa Scottish tahay wanaagsan ciyaaraha yurada bandhig heersare ka sameeyay wiilkan daawadayaasha qiimaha badan kooxda Chelsea ma sii joogi karo sababta waxa la ogyahay in gole Kante Matic Kovacic iyo Jorginho ayaa inta badan shaxda kuwa Tuchel ka soo dhex muuqdaan saa darteed marka wiilkan tayada wanaagsan hadda wuxuu aadayaa kooxda Norwich oo Premier League dib ugu soo laabatay kulankeeda ugu horeeya Liverpool la ciyaaray 14 Agoosto saa darteed marka Bill Gilmer tijaabada caafimaad ka gudbay waxaan la soo bandhigi doonaa maalinta Khamiista nasiib wacan ilaa wiilkan Scottishka mustaqbalka fiican leh ee amaahda lagu dhiibay kaasoo la rajeynayo dabcan xilli ciyaareedkan ugu soo foor inuu kulamo fara badan ciyaaro kadibna asigu way aragga kooxda Chelsea ku soo laabto daawadayaasha qiimaha badan weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe xulkiisa waxaan ogolaanayaa jabka Euro ka qaaday kadib markii wareega 16 xulkiisa Switzerland ay ku reebeen ciyaaryahankan waxaa la sheegay hadduu aadayaa fasax laakiin Paris Saint-Germain waxay rabaan ka hor intuusan fasax aadin mowqifkiisa ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed inuu kooxdan u xaqiijiyo sababtoo ah Paris ma sugi karaan Mbappe qandaraaskiisa 22 bilood kaga harsan Eurada maadaama xilli hore ka soo haray agaasimaha Paris Saint-Germain wuxuu la xiriiray wakiilada dabcan Mbappe wuxuuna u sheegay sida uu dhaqsi ah ciyaaryahanka mowqifkiisa uu u soo gudbiyay marka Mbappe pressure badanaa saaran wuxuu islahay niyajabkii Faransiiska naso kadib go'aan qaaday laakiin Paris hadda way ka diideen 22 jirkan waxay ka rabaan inuu hadda u soo gudbiyo go'aankiisa ku aadan kooxda hadii uu joogay contract inuu saxiixo 5 sano cusub uu saxiixo hadii uusan joogayna maamulka Paris Saint-Germain ciyaaryahankan suuqa ayay soo dhigayaan waxayna ku doonayaan 150 milyan oo euro sida haatan shabakada L'Equipe ay daabaceyso madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi agaasimaha kooxda Leonardo labadaba waxay ka dagaalamayaan in Mbappe kooxdan uu sii joogo asigoo aan wax contract saxiixin sidaan uu aamusnaado taasoo keeni karta xagaaga dambe kooxdan si bilaash inuu kaga tago weeraryahankan tiidanaas marka Paris culays aan caadin Mbappe saarayaan si uu ogaado mowqifkiisa ciyaareed xitaa waxay leen haatan shabakada L'Equipe Mbappe hadii uu caday inuu kooxda ka tagay Paris xilli hore heshiis la gaareen CR7 ama Ronaldo oo u arkaan beddelka Mbappe inuu geli karo daawadayaasha qiimaha badan bal markaana tagay dhankaasi xarunta kooxda Real Madrid maxaa ka cusub tababaraha kooxdan imaaday Carlito Ancelotti dabcan culays xoogana saaran laakiin macallinkan wuxuu haatan rajaynayaa bisha July lagu gudagalay awgeed inay dhici doonto saxiixyada kooxda inay sameeyso kooxda Real Madrid waxay si bilaash ku soo qaatay David Alaba oo FC Barcelona ka soo qaateen qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxdan ama kaga maqnaayeen dib u soo laabteen sida Dani Ceballos oo kale Martin Odegaard iyo xiddiga kale balse Carlito Ancelotti wuxuu u baahan yahay saxiixyo muuqda si dabcan kooxdan isbeddel lagu sameeyo shabakada caanka marka waxay leedahay Ancelotti ma anfacaysa ama suurtagal uma ahan wajigiisa dan kooxdan uu ku waday inuu ku sii wado Real Madrid ciyaaraha Barcelona iyo tobarka wuxuu u bilaaban doonaa 5 bisha July inkastoo ciyaartoyda qaarkood fasax ku maqnaan doona kuwaas ka mid yihiin Karim Benzema Rafael Varane Luka Modric Toni Kroos David Alaba iyo Gareth Bale oo ciyaaraha Euro dabcan ka soo hareen laakiin fasax ayaa la siiyay oo waxay maqnaan doonaa ilaa ay dabcan bartamaha bisha July si kastaba ahaata marka Ancelotti wuxuu ka doonayaa maamulka Madrid suuqa inay galaan ciyaartoyda tayo wanaagsan loo keeno Ancelotti wuxuu u baahan yahay daawadayaasha qabada in loo keeno weeraryahan tayo wanaagsan kaas oo kooxda caawin karo iyo ciyaaryahan dabcan daafac dhex ka ciyaar kasta oo dabcan madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez Ancelotti u sheegay squadka hadda uu haysto inuu isku celceliyo oo kooxda wax qarash aysan bixin karin marka Ancelotti rajadiisa wuxuu rajaynayaa laba saxiix kooxda in loo sameeyo weeraryahan iyo daafac si awooda kooxda Real Madrid uu isugu dheelitiro dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan wali ninkii Messi ah contract ma uusan saxiixin caawa waxaan ognahay 12 habeenimo qof kasta meesha uu kaga nool yahay caalamka markii la gaaro liyo hadii uusan contract saxiixin wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan koox la'aan ah sida haatan meel walba lagu diiwaangelin doono laakiin madaxweynaha Barcelona Joan Laporta taas culays ku maheeso wuxuu sheegay dabcan in Messi ballanqaadka uu la galay la oofin doono sidoo kale tan ciyaarankan haatan uu ku mashquulsan tartan Copa America marka saacadaha nagu soo foola shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona walaac xoogan ma hayo in liyo contract cusub uu saxiixo iyo hadii uusan saxiixin sababta ballanqaadku halkiis ciyaarahankan laba sano dabcan qalin ku duugi doona inkastoo dabcan free agent uu noqon doon laga bilaabo maalinta dabcan Khamiista ah ciyaarahankan daawadayaash qiimaha badan kooxda Barcelona waayay ciyaarada u horay 17 sano dabcan kooxdan u ciyaaraya wuxuu kula guuleystay guulo dahab iyo la gaaray sida dartay warbaahinta caalamka siyaabo kala duwan ay kaga falcelinayaan Messi oo koox la'aan noqon doono laga bilaabo 1 bisha July laakiin madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu leeyahay taas culays nagu ma heeso ballanqaadka Messi la galin halkiisa oo ninkan laba sano contract ayuu qalin ku duugi doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan shabakada caanka ee France Football waxay daabacaysaa in kooxda Paris Saint-Germain wada xaajood ee la fuli doonta ciyaaranka lagu magacaabo Paul Pogba superstarka antayd wanaagsan waxaa dalbanaya macallin Mauricio Pochettino inkastoo Paris ay soo qaateen Gini Wijnaldum oo ay si bilaash ku soo qaateen haddana shabakada France Football oo warbixintan ka soo xigtay Foot Mercato waxay leedahay Paris Saint-Germain waxay rabaan Pogba gacantina ku soo dhigaan Manchester United culayska haystana waxay tahay ciyaarankan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura United ciyaarankan waxay ku doonaysaa daawadayaasha qiimaha badan qiimo lacageed oo gaaraya 100 milyan oo bon sidoo kale shabakada France Football waxay leedahay 30 jirkan Faransiiska Pogba asigana wuxuu ka fikirayaa qaabkii uu dabcan Old Trafford kaga tagi lahaa xilli dabcan uu aaminsan yahay Paris Saint-Germain inuu anfici karo maadaama halkaas ay joogaan qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka Faransiiska saaxiibada dhow yihiin dhinaca kale
la daawadayaasha qiimaha badan kooxda Man City waxay diyaar u tahay weeraryahankeeda muhiimka ah Raheem Sterling oo koobka yurada wacdar ka dhiga markuu tartankan soo idlaado inay la fariistaan si uu qandaraas cusub u saxo Sterling heshiiska kula jira kooxda Man City laba sano ka harsan haatan shabakada caanka ee Sky Sports waxay daabacaysaa ciyaareenkan teedonaasan contract-ka City uu kula jira kaas oo ka caawinaya 300,000 oo pound todobaad kasto inaan laga taaban doonin 26 jirkaan markuu soo idlaasto koobka dabcan qaramada Yurub waxaa la siin doonaa contract cusub si heshiiskiisa lagu daro 3 sano taasoo ka caawin doonta Raheem Sterling shan sano ugu soo fool inuu sii joogo garoonka Itixaad laakiin shabakada kala duwan waxay leeyahay ciyaarankan wali wuxuu ka niyad jabsan yahay qaabku macna Joseph Pep Guardiola oo la dhaqmay xilcaladkii dhawaan soo ilaaday maadaama dabcan seasonkii hore inta badan qaybiisa dambe kursiga kaadka lagu hayo Sterling wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah sababtoo waxa uu diwaan gashan haatan ciyaaraha yurada 4,000 ugu horeeyay xulka Ingiriiska ciyaaran 3 gool ayuu dhaliyay xiddigan wuxuu ku raaxaysanayaa dabcan xirashada funaanada xulka Ingiriiska wali wuxuu ka caawiyay kulankii ugu dambeeyay Jarmalka inay ka helaan gool caana marka City waxay diyaar u yihiin in Raheem Sterling gacantooda uusan ka baxsanin qandaraas cusub laga saxo markuu ka soo laabtay ciyaaraha yurada ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan kooxda Chelsea waxaa la sheegay dalab inay u gudbiyaan Sergio Ramos kaasoo dabcan qandaraaskiisa Real Madrid soo ilaaso kalatan kuxul aan inkastoo maantadii hore shabakada kala duwan daabacayeen Ramos inuu door biday ku bilitaan kooxda Paris Saint-Germain haddana haatan waxaa la Chelsea dalab ugu gudbiyaan Ramos ayaa jawaab ka sugay hadii uu soo aadayo garoonka dabcan Stamford Bridge iyo hadii uu iska deynaayo kani waa 35 jir daawadayaasha qiimaha badan waayisa ciyaar waxay ku dhawyeen gabagabo kooxda Chelsea waxay fiirin doontaa Ramos dalabkan hadii uu ka soo jabcelinayo ayadoo naadiga Blues ciyaarankan ugu talagalayso laba sano contract ah sida haatan shabakada Express ee daabacayso inkastoo culays xoogan Chelsea ku noqonay sababtoo ah Thiago Silva haatan u joogo oo 36 jir ah hadii ay ku soo daraan Sergio Ramos 35 jir waxay ka dhigantaa labadan ciyaartoy daawadayaasha qiimaha badan mushaar fara badanna way ka rabaan sidoo kale damaan qaad uma siin kara macallin Thomas Tuchel inay season-ka idil dhameysan karaan maadaama da'da ay heeso daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan ee Live Transfer Update waan ku soo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaas aan ku soo ilinana fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe saar like share comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh